xafiidtan oo ahayd mid lagu soo bandhigayey sidii loola dagaalami lahaa qabyaalad. Kooxdan oo la magacbaxday xidigaha geyiga waa koox ka dhisan magaalada Hargeysa, kuwaasoo ah jilayaal soo bandhiga hadda wixii jira. Waxay kusoo qabanqaabiyeen xaflad si heersare loo soo agaasimay, oo iyagu iskood ay isugu soo xilqaameen una istaageen sidii ula dagaalami lahaayeen qabyaalada. Halkani waa hoolka Soonyo, waxaana soo buux dhaafiyey dhalinyaro aad u tiro badan oo goobjoog u ahaa ama daawanayay ruwaayad masriixiyeedka ku soo bandhigeen halkaas. Waxay kaga sheekeeyeen qaabka qabyaaladu uga taagan tahay Soomaaliland iyo weliba sidii loola dagaalami lahaa, iyagoo carabka ku dhuftay in shaqooyinka qaar lagu qaato dhalinyarada hab qabyaaladaysan. Sidoo kalena ay sheegeen in xataa guurku hadda uu noqday mid qabyaalad laisku doortay. Si kastaba ahaatee, dhalinyartan oo hab masriixiyeed ku soo bandhigay hoolka dhalinyarada ee Soonyo ee magaalada Hargeysa ayaa waxa u dhigmayd ruwaayad doodsatan. السلام عليكم. عليكم السلام. الله يبارك فيك. سوره مليمه. سلام. على السلامه.
I'm going to go to the hospital.
حلو حلو
Okay, do it. Hey, God.
soo laatay telefishanka caalamiga SDN waxa wareysi gooni gooniyo kula yeeshay gudaha howlka dhalinyaradan isku taagtay inay la dagaalanto qabyaalada kooxda xidigaha geeyiga gudoomiyahooga Cabdiraxmaan Daalo ayaan halkaas kula kulmay iyo waliba qaar kamid ah jirayaasha waxana weydiiyay maxaa ku soo beegay waqtigan in ay sheegaan in la dagaalamayaan qabyaalada maxay arkayagu oo ay tabeen oo ay ka wici gelinayaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa walaalwaandu waa faisal adigyo telefishinka STN baad baad maadsantiin xafladan waxay ku saabsanayd waxaanu kula dagaalamaynaa qabyaalada markaanu aragnay waddanka hadda xaaladdu soo halkay marayso iyo siduu waxyaabaha aan u socdaan qabyaalada si soo shaabaxday baanu anigu isku soo xilqaanay inaanu ka hadalno qabyaalada oo dadka intii taagtay inuu sheegi karaan u sheegno maxaa xiligan ku soo beegay baad oran kartaan inaad barnaamijka soo qaban qaabisaan kulli waqtigiisa umbaan qabannay la hadda inkastoo jirto qabyaalad xog soo baxay si hore aan ahayn
wax gaar oo nii muuqday baa jiray ood isleedihiin ama aada tabaysaan ood barnaamijka dhalinyarada ka wacgelinaysa kaleetu jiraa adigu dhaad waa la socotaan fulaya hadda heerka marse baasho iyo wadanku sii yahay hadday siyaasiyiin noqoto hadday shacib noqoto noo walba rc d fiyaha imika isku jawaabay noo intaa oo sidii berigii hore aan dhoweyn boqolkiiba boqol ka duwan bulshaweyn aada tiro badan ayaa dalkii dibaddaba kaa daawanaysaa barnaamijkan dad badan baa aad u xiiseynayay oo run ahaantii si aada ula socday ama kasoo qayb galay ama daawan doonaba ma jirtaa inaad gaarsiin doontaan gobolada kale iyo deegaanada kale maadaama ay qabyaaladda hargeysan ay ku koobnayn insha allah inoo qorshaysanta hargeysan ku koobnaan mayno gobollada soomaaliland inta ka koobay meel kastoon tegi doonaa degmo degmo gobol gobol la hertulo insha allah haddii waqtigu noo samaxa insha allah ku tala jira iminkana galabkayga waxaa taagan hodayaan oo ka mid a kooxda xidigaha geyiga hooda qudheed waxaan ka wareysan doonaa barnaamijkan ay maanta soo qabanqaabiyeen ee qabyaala diid la magac baxay hooda ku soo dhawaysteen walaal waan mahadsantahay faysal kacaan dhammaantood ummadda islaamku meel kastay joogta waan salaamayaa stephen oo ku dhowahay walaal waan gartay halkan waxaad ku jilaseen barnaamij aad qurux badan oo ka sheekeynayay qabyaaladda bulsho weyn baa ku daawanaysa maxaad odhan ahayd qabyaaladdu waa sidee horta qabyaaladdu waa qudhan ilmaha laba jirka inuu ku soo dhashay ayaad imika umalaysaa qabyaaladda oo hebel hebel heblaayo hebel oo saa uwada odhanaysa marka saas odhansa ilmaha qabyaaladda miyuu ku soo dhashay yaa baray iyo waxa u sheegay casharkii loo soo dhigay maba xasuusna laakiin heblaayihii anaga galaandheeraa ilmaheeroo dhashay baad arkaysaa taasaa keentay in barnaamijkan lasoo saaro maadaama anagu bulshada muraayadeedii nahnay aan wacyi gelinayno bulshada waxaad ka socotaa qaybtii haweenka haweenka qudhooda maxaad gaarsiin lahayd wallaahi haweenka qudhooda hooyooyinka waxaan gaadhsiinayaa horta hooyadu waa lafdhabarka guriga waxaan gaadhsiinayaa in ilmaha yaraan qabyaaladda la barin in midnimada iyo qaranimada la baro in la baro wanaagga diinteenna macaan in la baro wax kastoo wanaagsan ee laakiin qabyaaladda laga reebo kooxdan oo ah koox dhallinyaraa oo jilayaala hadba waxay hab masriixiyaad ku soo bandhigaan iyo shoorta filimis gaagaaban magaalada hargeysa iyo weliba qaar ka mid a gobolada kuwaasoo sheegeen in ay ka wacigeliyaan dhallinyarada soomaalina hadda wixii taagan kuna tusaaleynayaan jidka fiican iyagu u arkaan in la mari karo si kasta haatee kooxdan ayaa koox iskood isku taagtay iyagoo wax caawima ka helin dowladda iyo shacabkaba waxayna sheegeen inay jeclaan lahaayeen in la gacan qabto dhallinyartan si ay u sii hirgeliyaan barnaamijyo tiro badan oo ay dhallinyarta dhagahooga ugu ridayaan inay ka joojiyaan taariibka balwadaha qabyaaladda iyo wax kasta oo marar habaabin ku ah dhallinyarta haddaba waxay codsi dheer u direen jaaliyadaha ku nool dalka dibaddiisa iyo dowladda soomaalilan inay gacan ka siiyaan sidii ay abaabulka ugu jiraan la dagaalanka qabyaaladda qaadka taariibka iyo weliba waxyaabaha kale dhallinyarta caqabad ku ah sidii ay u muujin lahaayeen isdhexgalka bulshada ee dhallinyarada doorkan maanta waysaynu sugcaan wararka sdn hargeysa